munaasabadda oo ah mid heergaasinkeedu aad u sareeya ayaa ka qabsantay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay ahayd mid xilalka madaxtinimo ee dalka ay kula kala wareegayeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha tobnaad Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil ka tirsan waaxyaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka socday waaxyaha kala duwan ee dowladda ayaa kasoo qayb galay. Labada madaxweyne oo iskarba taagan ayaa la hadlay warfidyaanka, waxaana midba midka kale uu mahad celiyay sidii uga soo shaqeeyay waqtiga dheer ee uu hoggaaminayay dalka iyo waxyaabihii uu hirgalay. Ugu horreyntii madaxweynihii sagaalaad ee maanta xilka wareejiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fagaaraha ka hadlay ayaa ka warbixiyay arrimo kala duwan, waxaana uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya u rajeeyay in Alla subxaana wa tacaala xilka uu fududeeyo. Mudane madaxweyne, maantana waxaan kugu wareejiyay sidaas oo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horreyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horreeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sidaaad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay, sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday. Dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna hadal ka qaatay ayaa sheegay inay dardargelin ballaaran ku sii sameynayaan guud ahaan shaqooyinka qabyada ay uga tagtay xukuumadda madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sidoo kale shaaciyey in waxqabadkiisu uu noqon doono mid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uu ku qancin doono. Madaxweynaha sidoo u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiib ah oo nidaam ah ayuu igu wareejiyay xilka. Dokumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadlo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhri doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ah oo aan fahmi waayeyna dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deen cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato kuna dhammaan karto, waana ka shaqaynaynaa haddii alla yiraa inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waxaan, intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idinkiisa, waana la tasho doonaa, waana muxuu ahaay iska warqabi doonaa haddii alla yiraa. Munaasabadda xil wareejinta ee maanta ayaa timid 8 cisho kadib markii doorashada Tandhada Afisyoni ka dhacday uu cod aqlabiye leh madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ugu guuleystay noqoshada madaxweynaha Soomaaliya. Idaar Usmaagne, Wararkalaanta Afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.